فردقي بقولي صديح يلبا تنادي يقولها وسيرة سومالي لان وشر قدومين يين مدحوناها سومالي لان موسى بيحي عبدي كنا وهلين يين مدحوين كحيقين كاقران كا ايا لغو لفاقوري ارمها مندقة دقيس كافريكا يتا سومالي لان يا سوماليا ايا لغا سو ساري صديح قضب وحانا ورموتياد كاسي ورباينتا واخريي وسيرك وسارادا ورفافينتا دغن كيا وعي قلينتا اهنا فيينك حكومة دا علي حسن محمد علي مريحان وحاونا يري kal fadhigii 123aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta 18kii bishii 2aad 2024 ka qabsoomay xarunta madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kal fadhigaas oo gudoomiyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo kuna wehelinaya madaxweyne ku xigeenka qaranka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici golaha waxa uu dood iyo falanqeyd dheer ka yeeshay weerarada gardarada ah ay ku soo qaaday Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba sida la wada ogsoon yahay waxa ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ahayd maxmiyad boqortooyadii Ingiriiska laga soo bilaabo 1848kii ilaa 1906kii oo ah muddo 76 sano ah waxayna ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliland dalkii 17aad ee qaaradda Afrika ee xornimadiisa qaatay 26kii Juun 1906kii. Soomaaliland markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan leh xuduudo caalami ah, dowlad, dastuur iyo baarlamaan oo loo aqoonsan yahay sida dowladaha kale ee xornimada qaatay loo aqoonsanaa. Doonistii 5tii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ayuu ka dhashay midowgii aan sharciga ku dhisnayn ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ee July 1-deedii 1906kii. Soomaaliland iyo shacabkeedu isla markiiba waxay ka biyo diideen xanaankii midowga oo baal maray xeerkii midowga Act of Union, kaasoo labada dhinac ay ahayd in laysu keeno iyadoo xeerkii Soomaaliland la tuuray, xeerkii Soomaaliyana loo codeeyey isla maalintaaba. Sidaa awadeed, waxa aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay diideen oo afti ku diideen aftidii la qaaday 1916kii oo ay shacabka reer Soomaaliland majoritygooda aad u badani ay ka soo horjeesteen. Muddadii ka dambeysay, dhammaan dowladihii Soomaaliya ee xilliyadaa jiray waxaa shacabiga reer Soomaaliland loo geystay dulmi iyo dhibaatooyin badan, iyada oo xilliyadii dambe ee dowladdii Soomaaliya ee jirtay ee loo geystay shacabiga reer Soomaaliland tacadiyo badan iyo xasuuq baahsan. 1988kii waxaa Soomaaliland lagu dilay 50,000 oo qof oo rayda, waxaana la dumiyey oo la baabi'iyey waxa ay dhisteen ee hanti ahayd miyi iyo magaalaba. Waxaa barakacay oo dhulkoodii ka qaxay dad ka badan 1 milyan oo qof oo noqday qaxoonti, kaasoo ay ka markhaati kacday warbixinna ka soo saartay qaramada midoobay xasuuqaas iyo dhibaatooyinka shacabka loo geystay 2010kii. Xasuuqaas iyo dhibaatooyinkaas madaxda Soomaaliya oo iyaguna ay qireen Soomaaliland xasuuqaas uu ka dhacay oo ay dowladihii Soomaaliya u geysteen. Burburka iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliland loo geystay kadib, waxa ummadda Soomaaliland ay hoggaaminayaan madaxda dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culimmadu waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadoodii shirkii Burco 18kii May
kuniyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashanki. Markaas ayaana ugu dambeysay in Soomaaliya ay ka taliso meel ka mid ah dhulka Soomaaliya. Sida bulshada caalamku ka warqabto, Soomaaliland marna qayb kama ahayn dhammaan dowladihii ay dhisteen Soomaaliya 33 sanadood ee la soo dhaafay ee u dambeeyay. Sidoo kale Soomaaliland marna qayb kama noqonin dastuuradii iyo shuruucdii ay samaysteen, kuwaas oo ku koobnaa 5 maamul goboleed iyo dowladooda. Gooni istaaga Soomaaliland shirweynihii 1919-kii lagu go'aamiyey waxaa mar labaad shacabka Soomaaliland uu ku ayiday aftidii dadweyne ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland loogu codeeyey 1979 ay ku aqbaleen 30 May 2001. Haddaba la soo noqoshada madaxbannaanida Soomaaliland waxay waafaqsan tahay axdiga Afrika, kaasoo ay Afrika isku raacday aasaaskii midowga Afrika 1963-kii oo dhigayay in aan xuduudihii gumaystuhu ka tegey aan waxba laga bedelin. Soomaalilandna sida ay cid waliba og tahay, beesha caalamkuna ay og tahay, waxa weeyaan ay ku fadhidaa xuduudihii uu gumaystuhu ka tegey. Sidaa awadeed waxay waafaqsan tahay sharciga midowga Afrika. Sidoo kale arrintaas waxaa ka marakacay guddidii xaqiiqa raadinta ahayd ee midowga Afrika ay u soo direen Jamhuuriyadda Soomaaliland 2005-tii. Guddida xaqiiqa raadinta uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii midowga Afrika, guddida xaqiiqa raadintu waxa ay qireen sida warbixintooda ku cad in Soomaaliland waafaqsan tahay axdigii ilaalinta xuduudaha gumaysiga ee Afrika, waxaanay soo jeediyeen in la aqoonsado Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliland waxay kaloo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan oo xor ah, shuruudahaas oo ku cad axdiga caalamku isku raacay ee Montevideo Convention la yidhaahdo, kaasoo adduunyadu isku raacday 1963-kii. Dhammaan 4 shuruudood ee dowlad lagu noqdo ee axdiga ku qoran Soomaaliland way waafaqsan tahay. Haddaba golaha wasiiradu isagoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan waxa uu go'aamiyey: 1. Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireed, waxa ay heshiisyo u geli kartaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 12-aad farqadiisa 3-aad iyo si waafaqsan shuruudaha caalamigaaba iyo xeerarka caalamiga. Soomaaliland horena waxay heshiisyo ula gashay hay'ado caalamiga iyo waddamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. 2. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 12-aad farqadiisa 4-aad, Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dadaalaysaa in colaadii raagtay ee dalalka Geeska Afrika dhex oo la jirtay lagu beddelo is-afgarad iyo isku soo dhowaansho. 3. Ogolaanshaha iyo kiraynta saldhigyada ciidamada ee badeed ma aha mid ku cusub dalalka Geeska Afrika ee waxaa leh waddamada Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisyada ay Jamhuuriyadda Soomaaliland gashay ama ay gelaysaana kuwaas waxba kagama duwana. 4. Sida ku cad heshiiskiis afgarad ee 1-dii bishii 1-aad 2024 ay kala saxeixdeen labada dowladood, Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya,
waxay Soomaaliland kiraysay ama kiraynaysaa saldhig ciidan naval base iyada oo Itoobiyaana ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saldhiggaasi ciidan ma aha siin iyo iib midna, sida ay propaganda ku baahinayaan dadka Soomaaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka soo horjeeda. Waa kiro mudacayiman oo waafaqsan habraaca heshiisyada caalamiga ah ee saldhigyada ciidamada. Heshiiskaas oo marka si rasmi ah loo kala saxeexdo la marin doono golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliland shan Jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii ay jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii ay jirtay waxa ay xasilisay ammaanka gudaha dalkeeda ee badda, cirka iyo berigaba. Sidoo kale waxa ay qayb ka qaadatay sugidda ammaanka gobolka oo dhan, gaar ahaan dalalka jaarka ah. Lix Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aqoonsigaas oo guul istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyaba u keenaya guud ahaan caalamka, gaar ahaanna gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay beesha caalamka ka codsanaysaa inay gacan ku siiyaan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo haddii ay wiiqanto saameyn ku yeelanaysa mandaqada Geeska Afrika iyo gobolka dhammaantiiba. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Soomaaliland inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso Geeska Afrika oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la ciirciirayay. Sideed Xukuumadda Soomaaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Soomaaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan, isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday si badheera. Sagaal Sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo gubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa in wasiirkooda arrimaha dibaddu uu lahaa shabaab iyo ururada argagixisada waxa ka xun Soomaaliland, waana in weerar lagu qaadaa. Madaxda Soomaaliya waxay xuqiyeen arrimo diimeed iyagoo kicinayay dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga Itoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinaya, iyagoo ay Soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin Itoobiya iyo dalal kaleba cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin, isla markaana ay Itoobiya ku nool yihiin muslimiin aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan Soomaalida Itoobiya. Toban Haddaba marka la dhagaysto doodaha iyo muranka Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan saldhigga badda Itoobiya, waxay ku doodayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana ay doonayaan inay iyagu galaan heshiiska sidii ay kuwa horeba u galeen ee Soomaaliya ay ula galeen Soomaaliya ay ugu galeen. Mana diidan heshiiska laftiisa, laakiin waxay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshiis ka gasho,
تاسينا ميد ما هميد أي شعب كست جمهورية الصومال لأن يدت كيدو بقى أي أقبل أيام كوب يطبن دولة الصومالية وحان وش يجي إنه إنه يشوف سمر إن هبابين الشعب كصومالية يدر بنك علاديد أي جراعيسو يدي رجلينته يا أبابلك والرضا حق شركة لبي يطبن وقدم بنتي جمهورية الصومال الآن شعب يد ولد بق وح جرجرتنا كجل ما ينقرن ما ذي ذا سدوا كلا وح قرن ما ذا جمهورية الصومال الآن شعب يد ولد بق يدياره يهين يلي نف يمال بوهران ما ذا حبنا نيدي ذا الولاد بذاد يعراد بق صدق حياتهم شعب وينها جمهورية الصومال الآن وحكومته كوب بغادنيسا سيد اي هيغنكا ugu jiraan difaaca qaranka hukoomadu waxay shacabka ku dhiirigelinaysa isla markaana ay faraysa inay naf iyo adin iyo af iyo adin baa ay ku difaacaan qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ka feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dawladda Soomaaliya iyo cid kasta oo cadaw ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qarnimada بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. أحمد سعيد رسي والرك الآن تافك الصومالي سي بي تي في هرقيسا. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إي أدي قيس قاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي قيمة جوك سوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.